assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkeenii akhbaaraadka hollywoodkan kusoo qaadanay sheekooyin ka jira dhankaasi hollywood sida caadigan waxaan la wadaagnaa toddobaadkii maalinta isniinta waxaan barnaamijkeena ku bilaabi doonaa weli ciwaanadinu sameyn rugcadaag isbaanishka ee filmada hollywood ku canbaxa antony banderas oo xanuun coronavirus ku dhacama covid-19 toddobaadkii hore waxaan wada ognahay ninkan u dabaaldegay sanuud garis lixdanaad saa darteed isla waqtigaas wuxuu shaaca ka qaaday taariikhda markay 10-kii Agoosto inuu ku dhacay xanuun coronavirus saa darteed antony banderas waxaa la sheegay hal toddobaad kadib haatan inuu aad iyo aad usoo kabanayo rugcadaagan wuxuu sheegay guriga uu joogo ama ku nasanay karantiilka ku galay wax badan inuu ka faa'iiday saa darteed wuxuu leeyahay nasiinay ugu filan ayaa hala sheekooyin ayaan qoray sidoo kalena wuxuu leeyahay shaqadan dib ugu soo laabtay aad iyo aad xiiso u qaba antony banderas wuxuu ka mid yahay jilayaasha caalamka lagu jecel sidoo kale shaqsiyaad badan hollywood ka tirsan ay u duceeyeen si dhaqsi inuu kusoo kabtay rugcadaagan shaqsigan caankaas sidoo kaletana maqaamka ugu sareeya ka gaaray fanka hollywood waxaa lagu xasan doonaa filmo badan caan inuu sameeyay antony banderas filmadaas waxaa ka mid a mask of zorro once upon a time mexico iyo aflaan kale oo caana sidoo kale sanadii 2019 wuxuu sameeyay ama sanadkii hore filmkii sida weyn u hirgalay isbaanishka lagu magacaabo Ben and Glory ee dabcan hogaamiyuhu ka ahaa sidoo kaletana wuxuu u tartamay abaalmarinta Oscarka ama Academy Awardka la qabtay middii 1992 gaar ahaan wuxuu u tartamay qaybta la yaqaano Best International Feature Category ama biladay u tartamaan filimada aan lagu sameyn luqadda af Ingiriiska oo ay dabcan Hollywood ka sameeyeen oo dabcan ay sameeyeen dalalka aan ku hadlin luqadda Ingiriiska bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan akhbaar ku aadan dabcan duubista filimka weyn ee taxanaha hirgalada Matrix 4 ama Matrix qaybtiisa afraad ee la anbaqaa duubista toddobaadkan waxaa laga anbaqaaday magaalada Berlin sida uu si rasmi ah shaaca kaga qaaday hogaamiyaha mashruucan Keanu Reeves The Matrix wuxuu ka mid yahay filimada taxan ahaan taariikhda Hollywood kugu caansan guulo lixaad la gaaray dartee mashruucan haatan duubistiisa gudaha Jarmalka inay ka bilaabato waa akhbaar weyn Keanu Reeves wuxuu sheegay The Matrix 4 in dabcan tiim kala qayb qaadanaya duubista mashruucan kala qayb qaadanaya caafimaadkooda aad iyo aad loogu dadaalayo sidoo kalena u hoggaansamayaan shuruucii loo dejiyay COVID-19 ee gaar ahaan magaalada Berlin dadka shaqooyin ku soo bannaan baxeen Keanu Reeves sidoo kale wuxuu sheegay filimkan shaqadiisa inay soo idlaan doonto ilaa dabyaaqada sanadkan kadibna wuxuu kalsooni ku qabaa in la daawan doono 1 Abriil 2022 sida shaaca laga qaaday ama la qorsheenay waxay ka dhigantahay marka The Matrix 4 duubistiisii waa la anbaqaaday sidoo kalena mashruucan sanadka dambe ayaa la daawan doonaa marka ay xaaladda caadi kusoo laabato daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale xiisaha leh waxaan dabcan dib ugu laaban doonaa sheeko hore barisamaadkii dhacda laakiin la yaabkeeda wadato rugcadaaga weyn hollywoodka laga jecel yahay Eddie Murphy wuxuu ku caanbaxay inuu sameeyo filimada shactirada badan kani waa dabcan actor weyn oo si weyn looga dambeeyay laakiin waxaan idin haynaa dhacda naadir oo ku dhacay superstarkan oo ku aadan filim hadda kahor uu sameeyay 18 sano kahor oo lagu qarash gareeyay $100 million Mareykanka kaliya dabcan tiyaatarka inuu kasoo xareeyay $7 million Mareykanka waxaa lagala kulmay khasaare ugu weyn ee film Hollywood lagala kulmay sidoo kalena Eddie Murphy wuxuu sheegay inuu ka shalayna filmkaas sameynta uu sameeyay ama waqtiga uu geliyay hadaba waa kuma filmkaas daawadayaasha qiimaha badan khasaare leh xad lagala kulmay mashruucaas mid kale ma ahan waa filmka lagu magacaabo The Avengers of Pluto Nash kaasi oo la daawo sanadii 2002 waxaa la yaab ah daawadayaasha qiimaha badan The Avengers of Pluto Nash in dabcan hal toddobaad kaliya laga daawo tiyaatarada gudaha Mareykanka wuxuuna kasoo xareeyay $7 million Mareykanka asagoo xambaarsanaa $100 million oo miisaaniyad waxay ka dhigantahay marka khasaare waali ah in filimkan lagala kulmay sidoo kaletana filimkan sheeko ahaan wuxuu ka mid noqday aflaanta ugu liitaan ee Hollywood ka sameeyeen sidaa darteed waxaa la sii qiimeynta shabakada IMDb rating ee 10 dhibcood waxaa lagu qiimeeyay filimkan wuxuu helay 3.8 ayuu helay The Avenger of Pluto Nash sidoo kaletana aad iyo aad ayaa loo dhalay bandhigga uu ka sameeyay ninka lagu magacaabo Eddie Murphy oo kaftan badan wuxuu qirtay guuldarada uu kala kulmay filimkan wuxuuna yiraahday waxaan idinla wadaagi karaa kaliya 2 ama 3 qofood aniga aqaano inay filimkan ka helaan ama ay daawadeen sidaa darteed Eddie Murphy wuxuu qirtay The Avenger of Pluto Nash 18 sano kahor khasaare lagala kulmay inuu samarnaba iloobi doonin laakiin cashar badan uu ka bartay waxaan rajaynayaa daawadayaasha qiimaha badan dhacdadan ama xogtan ka qarsaneed oo ay ka mid tahay xogaha bakusabiska ama ganacsiga aflaanta Hollywoodka ee ugu la yaabka badan markii laga sheekeynaa film khasaare la kulmay marka The Avenger of Pluto Nash wuxuu ka mid yahay filimada ugu xun ebed ee Hollywood ka sameeyeen sidoo kalena Eddie Murphy khasaare waali uu kala kulmay daawadayaasha qiimaha badan gabadha British-ka lagu magacaabo Elizabeth Debicki waxay dib ugu laabatay sameynta taxanaha caanka lagu magacaabo The Crown oo haatan la duubi doon 2 xalqo ama 2 season ugu dambeeya waxayna ku matali doontaa doorka qof kasta ama tirasho kasta ee jecesha inay matasho waxayna musalsalkan kaga soo muuqan doontaa doorka inay matali doonto amiiraddii caanka ah Princess Diana sidaa darteed waxay sheegtay Elizabeth Debicki inay sugi la'dahay inay si rasmi ah duubis ugu bilaawdo taxanaha The Crown season 5 iyo season 6 oo lagu soo gabagabeyn doona filimkan gabadhan dhawaan waxay dhameystirtay duubista filimka lagu magacaabo Tenet ee uu dabcan iska leeyahay rugcadaaga weyn laga dambeeyay Christopher Nolan sidaa darteed haatan waxay gacanta ku dhigtay musalsalka ama taxanaha dunida oo idin laga daawado The Crown oo ay weliba ku jiri doonto door qof kasto indhaha uu ku hayn doona maadaama ay ku matalayso Princess Diana iyo nolosha sidaa darteed shabakada Hollywood ka faaloodaan iyo sidoo kale arrimaha British-ka waxay leeyihiin Elizabeth waxay gacanta ku dhigtay door lagu riyoodo qof kastan wuxuu sugi doonaa sida ay shaashad ugu matali doonto Princess Diana oo dabcan sanadii 1997 shil baawar ku geeriyootay bal markaan aan soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan shirkadda caanka Netflix inay goos-goos ka soo bandhigtay ama boorsamiindo filimka sida weyn la wada sugayo ee dhawaan la daawan doono mashruuca lagu magacaabo Devil All the Time filimkan waxaa ku xifaaltami doonaan ama hogaamiyaalka ah Tom Holland iyo
ninka lagu magacaabo Robert Pattinson filimka lagu magacaabo The Devil All the Time waxa la daawan doonaa sida haatan diiwaan gashan daawadayaasha qiimaha badan si toos looga daawan doonaa barta Netflixka 16ka bisha September ee nagu soo foolay ama hal bil kadib filimkan xiisaha badan waa mashruuc action ee soo kala tan qiyaanadiisa waxaana xusid mana qof walba inuu soo jeetay bandhigga uu sameeyay Tom Holland goos-gooska filimkan uu ku soo bandhigay filimkan dabcan wuxuu ka hadli doonaa dagaalkii labaad ee adduunka markuu soo ilaaday iyo dagaalkii Vietnam ee ay Mareykanka galeen waxaana director-ka ninka lagu magacaabo Anthony Campos saadaartay qof walba wuxuu sugi doonaa xilliga lagu soo fasixi doono barta Netflix filmka lagu magacaabo The Devil All the Time maadaama laga helay goos-gooskiisa hal bil kadib ayaa mashruucan la daawan doonaa daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka nolosha jilayaasha Bollywood-ka markii aan soo qaadan waxa qayb ka actor-ka caanka lagu magacaabo Chris Pratt iyo lamaantiisa lagu magacaabo Catherine Schwarzenegger waxay u dabaal degeen noloshooda inay ku soo biirto gabar saadaartay qoyskan waxay aad iyo aad ugu faraxsan akhbaarta inay la wadaageen caalamka oo idil ama taageerashooda inay la wadaageen actor-ka caanka Chris Pratt wuxuu guursaday gabadha lagu magacaabo Catherine sanadii 2019 inkastoo dabcan hore uu joogay wiil oo dabcan haaskiisii koowaad ee lagu magacaabo Anna Faris oo ay dabcan u haysay wiil lagu magacaabo Jack laakiin sanad kor ayuu guursaday gabadha lagu magacaabo Catherine Schwarzenegger oo qoraa ah soo kala TV-da ka soo muuqato waxaana aabow ah ruugcadaagi weyna oo Soomaalidu yaqaanin Commando laakiin magaciisu uu yahay Arnold Schwarzenegger kaasoo maqaamka ugu sare Hollywood ka gaaray soo kala tan filimada action ku caan baxay bal markaana daawadayaasha qiimaha badan akhbaar idin ka siinay taxanaha caanka adduunka lagu jecel yahay xilligan la joogay casriga Money Heist oo season 5 doobis ku socoto waxaa laga soo bandhigay warbixin xatooye ah oo ku aadan taxanaha La Casa de Papel in dabcan ugu dambeyntii la dili doono actor-ka lagu magacaabo Rio oo filimkan door muhiim ku leh saadartay haatan doobista mashruucan way socotaa season 5 oo filimkan lagu soo gabagabeyn doono sidoo kale waxaa la daawan doonaa horaanta sanadka dambe barta Netflix ee laga daawan doona hadaba xogaha ugu dambeeya helayno waxaa lagu sheegay dabcan wiilka lagu magacaabo Miguel Herrán oo laakiin filimkan ku jilay kuna caan baxay doorka Rio in dabcan la dili doono oo dabcan dagaalka ugu dambeeya oo ay ku doonayaan tiimka inay bangi kaga baxsan lacagtan qaataan ayaa lagu dili doonaa xog xatooye aan helnay soo kale tan actor-ka ruug cadaaga ee filimkan hoggaamiyashooda kamid ah soo kale tan qoliyaha bangiga agaasimaayo ninka lagu magacaabo Palermo doorka uu ku jilay Palermo laakiin magaciisa dhabta uu yahay Rodrigo de la Serna asigana waxaa la sheegay in bangiga gudihiisa lagu dili doono marka waxay noqon doontaa season 5 in Rio iyo Palermo la sheegay ama haatan xog xatooye lagu ogaaday in la dili doono aan sii wadna sheekooyin ku aadan taxanaha Money Heist waxaa akhbaaraadka qaadanaya ninka lagu magacaabo Berlin oo dib ugu soo laabtay doobista filimkan sidoo kalena baraha bulshada soo dhigay doorka uu qaadan doono Pedro Alonso qofka maarmi karta ma jirto markaana season 5 ayuu qayb ka yahay kadib markii taageerayaasha codsadeen in lagu soo celiyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Tokyo laakiin magaca rasmiga uu yahay Ursula Corbero waxay soo dhigtay baraha bulshada in si rasmi ah doobista mashruucan uu soo biirtay laakiin ogaada tiimka intooda badan doobista mar hore bilaabeen ee waxay ka dhigantay todobaadkan Berlin iyo Tokyo ayaa doobista ku soo biireen Money Heist season 5 na doobistiis daawadayaasha qiimaha badan waxay ka socotaa ama lagu duubayaa dalal kala duwan gaar ahaan waxaa lagu duubayaa sida haatan diiwaan gashan Spain, Denmark iyo sidoo kale Portugal waxaana xusid mudan daawadayaasha qiimaha badan filimkan doobista si qurux badan u socod sida haatan laga soo xigtay hoggaamiyaha mashruuca Alvaro Morti oo ku jilay doorka The Professor ayaa wuxuu xaqiijiyay filimkan doobista si qurux badan u socoto kalsooni wanaagsan uu ku qabo horaanta sanad cusub barta Netflix in laga daawan doono Money Heist season 5 taxanahan qaybtana ugu dambeeyso gabi ahaanna waa la soo ilaan doonaa daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena akhbaaraadka Hollywood kintaas aan ku soo leenaa fadlan fikirkaaga ka dhiib qodobada aan soo qaadan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh